magaalada Hargeysa lagaaga furay Alhuda Daycare oo ah goob lagu barbaariyo caruurta hal sano ilaa shan sano. Alhuda Daycare waxa kale oo ay idin soo kordhiyeen baabuur caruurta qaadaysa. Alhuda Daycare waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjigayar, gaar ahaan agagaarka Indhabirta. Maamulaha Alhuda Daycare ayaa fariin u diray waalidiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda furitaanka daycareka Alhuda Alhuda Daycare and Preschool. Maanta waxaanu si official u furaynaa hawshii inoo soo socotay ee daycareka ahayd. Maantaynu si official inoo u furi doonaa insha allah. Waxaana inoo furayaa xadhiga inooga jari doona xildhibaan Fu'aad. بسم الله الرحمن الرحيم مركو ري حان لين هاي مبروك بان لين هاي حان لين هاي حرون تنطرير كعرورتي الهدى او حرون وحاوي كسو بيرتاي ودن كين عاصمة ذي قبل كحركيسة فسو دوين حان لين مبروك حاوي ميرا عمي استيوشن ده حاوي عرورتا وحلقو برو daryeelka caruurta in ilmaha waxa weeyaan jirkiisa iyo maskaxdiisa la koriyaa waa muhiim. Marka Alhuda waxay noo soo kordhinaysaa waxa weeyaan khibrad ay walaashay ka keentay qurbaha. Marka haddii Ilaahay idhaahdo ilmihii in aqligii iyo jirkiiba laga koriyo, ilmuhu wada socdo aqliyan iyo jismi ahaan, waa shay muhiima. Marka waa mabruugaynaa, waynu soo dhaweynaa haddii Ilaahay idhaahdo bulshada ree Hargeysaadna waxaan leenahay soo buuqda soo arka insha allah. Waxaad kala kulmi doontaan, wax idin farxad geliya, idin soo dhaweeya. Waxa weeyaan ummad waxay wada ordaysaa, waxa weeyaan waa horumar. Horumarkana waxa weeyaan waxaa lagu gaarayaa in da'yarteenna aqliyan iyo aqooniyanba loo dhiso. Marka beyska laga soo bilaabaa wax walba waxaaduu bilaasees yahayna waxa weeyaan xagga sare saqafka in laga bilaaba suuragal maaha. Marka Alhuda waa seeskii da'yarteenna iyo ubaxeenna. Marka sees wanaagsan oo qurux badan oo diinteenna ku salaysan oo barbaarintii Islaamka ku salaysan bay noo haysa haddii Ilaahay idhaahdo. Aynu soo buuqanno soo aragna haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ku boorinayaa. Iyadana waxaan leenahay walaasheenna, haddii Ilaahay idhaahdo Ilaahay kuu barakeeyo meel aflaxda oo horubarta Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waxbarashaduna waxay ku fiicanto wax kale maaha. Waxa weeyaan in loo helo sees wanaagsan, in loo helo waxa weeyaan macallimiin tarbiyadii caruurta leh. Haddii Ilaahay idhaahdo meeshana gabadh baa furtay, gabdhuhuna dee aad bay uga dhow yihiin cid kastaba caruurta. Marka barbaarinta sidii hooyadu barayso si lamida iyo si ka wanaagsan bay barbaarinayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Marka taasina waxa weeyaan waa jaanis kale weeyaan. Waxaana kugu boorinayaa inaad xagga adeegayaasha iyo macallimiinta aad ka dhigto waxa weeyaan gabdho ka dhigto si ay meeshu meel bilaan u noqoto. Waxa weeyaan gabdhuhuna xagga daacadnimada shaqada aad iyo aad baa loo bogaadiyey, waa wacan yihiin, waa soo dhaweyna. Haddii Ilaahay idhaahdo baa rugban leenahay meeshii aflaxda Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل بشارة ريح الكيسة إن شاء الله وحنو بشارة لنا إن سكول كاقوة لبضان لسهو قاران إذا كان لدينا فري سكول كاسعيد كلام مفرنا وحن ترجيني نعينا تصوع مرتان هذه يد بدمة تنتين. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان ما أنت واحد لغفري الهدى school preschool iyo KG isku jira. Halkan waxaan u duceynaa walaashay jawariya in Ilaahay khayr uga dhigo ardayda yaryar ee wadanka soo kacayaan halkan lagu tababaro, lagu soo barbaariyo facilities-ka iyo waxay u baahan yihiin oo dhan halkan loogu wada qabto. Waxaan leeyahay hambalyo, waana ku soo dhaweynaynaa Hargeysa iyo agaarkeedaba inay halkan ciyaalku ay ku tababaraan, ay ku soo dhawaadaan, ay soo eegaan ciyaalkoodana halkan insha allah ammaano fiican baa lagu hayaa.
aad u soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.